maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir in shacabka ku nool 17 degmo ee gobolka Banaadir ay kala kaashadaan amniga iyo bilicsoocilinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabari. Wadada 30 ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah wadooyinka halbowlaha oo socodka gaadiidka magaalada Muqdisho isla markaana muddo burbursaneed ayaa hadda waxaa lagu sameeyay dayactir xoogan. Waxaana hadda la soo gabagabeeyay qayb ka mid ah dayactirkii halkaasi lagu sameeyay. Waxaana halkaasi maanta kormeer ku tagay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Hodan. Gudoomiyaha degmada Hodan, Cantoobe, oo warbaahinta kula hadlay wadada 30 ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in markii hore wadadan ay ahayd mid aad u bursaneed isla markaana dhibaato weyn ay ku qabeen gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho. Wuxuuna sheegay in hadda ay bilaabanayso sidii dhireen ay ugu sameyn lahaayeen wadadaasi, isagoona ugu baaqay bulshada ku dhaqan degmada Hodan inay ka qayb qaataan bilicda iyo amniga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Maanta saa ujeedaan waxaa laga baxay Hodan, jidkan quruxda badanaa kasoo baxay. Maalintii la bilaabayay wadadan saxmad baysan ahayn, laakiin maanta waxaa arkaysaa gawaarida iyo ganacsiga iyo shaqada ka kala socota. Aad aan ugu faraxsannahay maamul ahaan degmada ahaan anaga hadda waxaa noo yaala saacadan wax laga bilaabo wixii laga bilaabo biri waxaa noo bilaaban doonta duu ilaahay raado dhireenta wadada kasoo bilaaban tuurshada caanaha oo aan rabno in dhir iyo aan ku abuurno nadaafadeeda aan ka shaqeyno duu ilaahay raado. Dadka Soomaaliyeed ee degan wadada hareeraheeda waxaan kula talinaynaa inay ilaashadaan wadadan quruxda badan, inay ilaashadaan amniga xaafadda, inay ilaashadaan bilicda iyo qaab dhismeedka jidka, inay ka wada qayb qaataan nadaafadiisa duu ilaahay raado. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido waxa uu sheegay in looga baahan yahay gudoomiyasha degmooyinka inay ka shaqeeyaan bilicda degmooyinka gobolka Banaadir, isla markaana waxa uu faray gudoomiyaha degmada Hodan in cidii ku soo shubta qashin wadada 30 in laga qaado tallaabo. Laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 15-tii bisha 7-2017 waxaan rabnaa degmada Hodan inay laamigan la wareegto, gudoomiyuhuna oo kula xisaabtamo dadka guryaha iskale inuu kula xisaabtamo qashinka yaala oo hadhow uu ku ganaaxo misena uu ku xiro. Degmooyinka waxaan rabnaa inay tartan sameeyaan oo xagga nadaafadda ah, laamiga degmo kasta qaybta ka qusayda inay hagaajisaan rabnaa. Maanta Hodan aan joognaa, reer Hodan degmada ha la wareegaan, nadaafadooda ha la wareegaan, mas-uuliyadooda ha la wareegaan. Wax allaalay wixii ku saabsan laami maanta wixii ka dambeeya degmada Hodan ayaa lagala xisaabtamaa inta ka dhexaysa degmo Balaag C ilaa warshadda caanaha. Wadadan aad u jeedaan oo wadada 30 ee magaalada Muqdisho xilli hore waxay ahaan jirtay mid burbursanaa isla markaana dhibaato weyn ay ku qabeen gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho, balse hadda waxaa lagu sameeyay dayactir uu ku sameeyay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Hodan. Cabdiraxmaan Waabiri, Telefishinka Somali News, wadada 30 Muqdisho.